anigu waxaan ogahay horta tacsii waa dirayaa oo dadkii dhintay oo xaqdarada lagu laayay oo meeshaas deganaa oo dhulkaas lahaa oo guryaha ku lahaa oo ku dhashay oo galmudug ahaa ilaahay naxariistaas siiyo, aadna waa uga xunna. Dadkaa dad galmudug ay ahaayeen, dadkii ku dhashay oo xaasaska ku lahaa oo anigu aan aqiinay ayaa la laayay oo ku dhintay. Waxaa ta'aan og dadkaas la laayay qabiilka meesha degani ma layn, qabiilnimana looma layn, dadkoodu bayna ahaayeen. Waxaan maqlayaa dad baa ku qabaama, dadka ku qabaama ma jiro. Ciidamadii oo fiila Soomaaliya lacagta laga siinayay oo enasta ahaa oo meeshaas joogay ayaa laayay. Xaqiiqada gaalkayana anaa haya, anaa maalaarka waca dadka laayay baan naqaanaa. Waxa weeye askartii dowladda oo enas ahayd ayaa laayay dadkaas. Askartii galmudug ma layn, qabiilka degan meeshana ma layn. Haddii qabiilka degan uu laayo, been baan idiin sheegay oo ay ku caddaato. Qabiilka weligoodii la deganaayeen, caruurtooday ahaayeen, madaxdooday ahaayeen, deegaankooday ahaayeen, qabiilkuna ma layn. Askartii galmudug ku magacownayd oo aan ka amar qaadan jirin federaalkuna ma layn. Waxaa laayay ciidamadii enastaha ee fiila Soomaaliya mushaar ka qaadanayay. Gaalkacyo iyo kan ku dhintoo lagu laayo xabashadu ay ku laysay bay dhabo, ma kala giirna awoodda iyo arrimaheedana waxaa iska abuuray. Horta Ilaahay weyna ka sukow dowladda la sheegayo. Marka waxaan leenahay dadkaas waa ammaamarad lasoo ammaamaradeeyey in halka ay ku dilaan. Nimanka dilay waxaa la yidhi madaxu waa u duubnaa, baabuur rinji ku buufsan yahayna waa wateen. Marka nimanka madaxu u duuban yahay, baabuurta rinjigu ku buufsan yahayna wataa, waa niman meel degan oo ayraboorka dhinaciisaas degan oo Ameerikaan iyo ka dhexeeya iyo kolley qolooyinka dowladda sheeganaya. Marka dhibaatada waxay u jeedaan in dadku isdilo, laakiin dadkaygu intaas waa ka caqli badan yahay. Waxaan leenahay kuwaas Ilaahay ha naga qabto.